daawadaya barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa shan xidig Bollywood ka tirsan ee uguna furinka badan. Daawadaya xidigaasi waxaa ka mid ah Crispin Glover, xaaskii ugu horeeyay ee uu guursaday markaana ay kala tageen waxaa la dhigi jiray sharaada sanadkii 2008, waana ay kala tageen xaaska ee xidigan ee uu guursaday markaana ay kala tageen waxaa la dhigi jiray Jennifer Winged 2012 ayuu guursaday waana ay kala tageen. Kastoo lagu tirayo atoorahan inuu yahay atooryaasha ku jira Bollywood, iska saddexaad ee uu guursaday isla nool yihiin ayaa waxaa lagu magacaabaa Bibasa Basu. Sanadkii 2016 ayuu guursaday ilaa iyo iminkana waa lamaan isla jooga oo wada nool. Bibasina waxay ka mid tahay tirooyinka ugu caansan marka loo eego Bollywoodka. Xidigaha dabeecadda xun ee Bollywoodka India waxa weeyaan Kabir, xaaskiisii koowaad ee uu guursaday isla mar ay kala tageen waxaa la dhigi jiray Paramita Bedi, xaaska labaad ee uu guursaday waxaa la yiraahdaa Nick Bedi waa ay kala tageen sanadkii 1992. Xaaskii saddexaad waxaa la yiraahdaa Barvin Dusanj waana lamaane oo muddo ah isla nool. Xidiga kale ee Bollywoodka ugu dabeecadda xun waa Kamal Xasan, ugu horeysay ee uu guursaday xidigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Dani Ganasi. Sanadkii 1978 ayay isguureen, nasiib xumo waa ay kala tageen oo ma aanay isku raag. Xaaska labaad ee uu guursaday waxaa la yiraahdaa Sareika, 1988 guursaday balse nasiib xumo waa ay kala tageen. Xaaska saddexaad ee Jilaagan isla markaana ay wada nool yihiin waxaa lagu magacaabaa Guthami, 2004 isguursadeen. Haddaba daawadayaal, xidiga kale ee aynu ku soo qaadanayno imijkeena ee ka mid ah shanta xidig ee Bollywoodka ugu dabeecadda xun marka eego Bollywoodka India ayaa waxaa ka mid ah xidiga caanka ah Sindhu, haweeneydii ugu horeysay ee uu guursaday waxaa la dhihi jiray Richa Sharma, 1996 ay isguursadeen. Inkastoo xidiga Sanjay Dutt ayaa waxaa la sheegay dabeecad xabsiga kasoo dhaxlay in marka haweenku isku xanaan kadibna furin kula degdego. Xaaska labaad ee uu guursaday ee ay kala tageen ayaa la yiraahdaa Rahi Bile, inkastoo ay kala tageen. Xaaska saddexaad ayaa wax Manyata Dud, sanadkii 2008 isguursadeen. Xidiga kale ee barnaamijkeena aynu qaadanayno ayaa waxaa la yiraahdaa Siddharth Roy Kapoor, xidigan ka mid ah xidigaha ugu dabeecadda xun Bollywoodka India. Xaaskii ugu horeeyay ee uu guursaday waxa kala tageen Haladish RT Bajaj, xaaska labaad ee uu guursaday balse ay kala tageen waxaa la yiraahdaa Kavita ta ay ahayd barnaamij soo saare shaqaysa TV ku yaala dalkaasi India. Xaaska saddexaad xidigan uu qabo ee wada nool yihiin ayaa waxaa lagu magacaabaa caanka ah ee Bollywoodka ka tirsan Vidya Balan. Barnaamijkeeni aynu kaga hadlaynay xidigaha ugu dabeecadda xun Bollywoodka India marka loo eego ayaan intaas ku soo gabagabeynaynaa. Tan aanu dib ugu kulmayno barnaamijkan nabadgelyo.